laakiin ayaan darada waxay ka timid in maxaa la yidhaahdaa after 30 years dadkii aynaan kahananin oo aynaan u sheegin inay maxaa la yidhaahdaa Soomaaliland aan ahayn dal. Marka anigu waxaaban soo jeedin lahaa, to be honest, oon mar walbana ka hadlaa in Soomaaliland magaca laga bedelo. Wax kale. Any other name, laakiin not Somaliland. Because as soon as qofka Soomaali ba tiraahid, maanta oo dhan waxaad ku jirisaa sharaxaad ah Soomaaliland iyo adigoo aan waqti bahayn Soomaaliland muxuu ahaa Ingiriiskii bay qaadatay, markaasay ku darsatay, markaasay kala go'een, waxaasoo dhan baa hadhi lahaa Soomaaliland haday magac kale leedahay. Suucaad, ma waxaad soo jeedinaysaa in magaca laga bedelo Soomaaliland taasi miyaanay noqonin in lagu noqdo halkii lixdankii aynu Soomaaliland ay joogtay? Cidiba kumay tiraahdeen Soomaalidaasaan garanayaa adigu Soomaaligii baa tahay, cidi kumay tiraahdeen. Marka horta fikir weyn, fikirka in aad looga fikiraa fiican Soomaaliland in laga bedelo magaca Soomaaliland, wax kale ha loo bixiyo. Laakiin inta magaceenaasi Soomaali ku jiro, dadka confused bay ku jiraan. Bal iminka markaad aragto carab, marka aad Soomaalina af carabi loo bedelo, waa arda Soomaal. Arda Soomaal waa meel loo Soomaali ku nooshahay. Yeah. Marka waa fikir aan anigu qabo, weligayna qabay. Waxaa wanaagsan in aan looga fikiro sidii looga bedeli lahaa Soomaaliland magaca, si aana generationka dambe 30 sano kabacdi aan weli murugaas ku jirin Soomaaligay baa tahay ama Soomaaligaasa tahay. Dadka qaar ba ku odhan kara waa Suudaan iyo South Sudan baa jira, laakiin 60 u jirto haddana Soomaaliland waxaa u fiican inay magaca kale yeelato.